daud waxa way oday dhaqameed soomaaliyeed way wiil cadaan ah maaho ah ma oday cadaan ah oday cadaan ah oo garkiisa cad yahay marka daud iyo idinka isagii dhaxbaxay anigana waa caawinaya insha Allah taala daud baasha inta saarna caawin dhan waa lay weydiinay adi ma aqaan ina garanays waa barkin barkin oo ama dadka kaarkood waxay leeyihiin barshin barkin ama barshin barkin iyo barshin allahu akbar ma uu kale ka saaxiib aniga haye daud kusoo dhow greetings wadwada salaaman tahiin marka caawa waxaa lay weydiiyey ama waxaa ii weydiiyey abdiraxmaan oje iyo maama hawa inaan idin la qaybiyo nooc ka mid a sugaanta soomaalida marka si aan wada ognahay daaqinka soomaalida dhina ah sugaanta waa daaqin taajir ah oo waa nooc yar fara badan oo sugaan ayaa jira sida mahmahyo sida gabey sida sheekha hareera sida buraanbur way fara badan yihiin laakiin caawa waxaa laga rabay inaan idin la qaybiyo sugaanta la yiraahdo sugaanta la yiraahdo gogolaysi ama dinley dadka kaar yaqaan waa nooc ka mid a hal hiraale It's very important for the children to know that in Somali culture is very wealthy in the side of traditional literature. There are many types of poetry, many types of stories, many types of proverbs with wisdom, but there's also riddles. And so waxa ila tahay gogolaysi waa nooc ka mid a suganta soomaalida oo ay gaar ahaan reer guraaga ama reer hoola dhaqata ay soo saareen oo waxaa muujinayaa aqligooda fara badan waayo habeenkii ama fidkii marka xoolaha la wada xereeyo dabka way aag fadhisan jirin oo way isu tijaabin jirin wixii ay dibiciga ay maalinnimo ay ku arkeen in ay ku bedeleen habfikradda markaas mid wax yani qaab leh oo nooc kale in loo matalo so what they used to do it's a very important educational tool actually and it shows the intelligence and the wisdom of the people who lived in the rural areas and herded the livestock because in the evening when they put the livestock in the pens and they were sitting around the fire then they used to test each other with these kind of riddles that you have to take a concept something you saw in daily life put it into a concept in your mind and then put it to another concrete concept and it's a very good form of education and sharpening your thinking so mambalano gogolaysi aan idin weydiiyey laakiin yaa weydiinaysa caruurta maa weydiinaysa mise dadka waaweyn waxaa ilaa tahay waxaa fiican dadka waaweyn inaan weydiiyo adi maa dooranayo qofkaa weydiinaysa mise qofka asaga gacanta inuu taaga wa idinka doono ana weydiinayamarka mid oo tusaale ah miyaan samaynaynaa mid tusaale aan samaynaynaa okay marka waxaa la yeelaa markii hore aniga googa aan odhanayaa kadibna waxaad odhanaysaa caadaley kadibna wax baan sheegaya tix yaar baan sheegaya markaas waad jawaabaysaa one ordo waan gaari weeyey haye mad garanaysaa haye kaale mimaane ma ka jawaabi asalaamu calaykum magacaygu waa caasha horta waa maanta igu horeysa horta meel masraxa soo istaago daawuud wuxuu yidhi waan orday waan gaari waay haddaan sheegana waa hooska midda labaad waxyar hala aamuso fadlan geedkan waxaa la yidhahda gambar la yidhahda waa stuw marka waa laba nin oo gambar isla fadhiya oo salaan gaari weeyey waa laba nin oo gambar isla fadhiya oo salaan gaari weeyey magacayga waa cabdiqani waasnuur laba nin oo gambar isla fadhida oo salaan isla gaarin geesaha looda waaye
For the children, for the translation for the children, it's two men sitting on the same stool, but they can't greet each other. And what Ugas said, it's the horns of a cow. The horns of a cow. Okay. Mid the Siddhat Wahway Wah Sulkan Dan. Wah Sulkan Dan Osa Kayarwain. Osa Kayarwain. Wah Sulkan Dan Osa Kayarwain. وحواي رهواي رهوا أركتن سول كاس عمر واي لكن عدكي سو أركتن مركو واي لنا So for the children's benefit, it's every bit the size of my thumb, but it's a little bigger than a cow. Okay, on the surface it doesn't make sense, but if you think about the body of a frog. It's about the size of this thumb, but when you hear his voice at night, he sounds bigger than a cow. Okay, midda afarat wahawai. Okay. Say Goga. Goga. Goga! Nin as o el kujira. Nin as o el kujira. Magacaygu waxa waa Ubax Ahmed. Waa Carabka. Yes, Carabka. For the children, it's a reddish man inside of a well. So you have to think, it's the tongue. Or a pink man inside of a well, it's the tongue. Okay, Ken Shanat, Ido Jeren Gele, Ya Jeren Kara. Ido Jeren Gele, Ya Jeren Kara. Say that again. And waa ku celinayna marka la su'aashaas ido jeerin galay ya jeedin kara wallahi waa weyn ka waytan ha ay kala bayday ido jeerin galay ya jeedin kara ma caayshay kamerada salaam aleekum magacaygu waa Fartuun Cabdullaahi su'aasha hadaan ka jawaabo waa daadka ma sha Allah That's excellent. Okay, so this is a very tricky one because you have to have spent some time in the bush following goats, like many children your age do in Somalia. So what it says is the sheep, which has pushed its head into a thicket where it's getting nice grazing, who can turn it around? Because once it goes in, it's very hard to turn it around. And the answer is a flood of water, just like you can't turn around a flood of water. Okay, middlahat. Goga. Wah der or der or daran koyen. And wah der or daran koyen. Nikana so istaye. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Aadan Xasan Maxamed Nuur. And eel koyen. Eel koyen. Baruntis. Okay, this one says something which is tall or deep and has a wet bottom. It's a water well. And if you lived in the rural areas of Somalia, you know all of our water we draw out of a well. So, mid tolabat wahawe goga. Saddehnin o nin walan sita. Saddehnin o nin walan sita. Let me repeat that. Wa maqashay Sooma wa saddex nin oo nin waalan sitaani Soomaalidu waa iska dhilaaba saddex nin oo nin waalan sita saddex nin waxa way dhaqdhaqrada ninka waalan waa dhariga kaas garahan waxaan filay in qof dumar ay fami doonto waayo wa badan bay istimaalayn wa saddex dardar marka for the children just so they know when we cook in East Africa most of the time we put three stones
and build the fire under the three stones, in between the three stones, and then the pot sets on top of it. So that one said three crazy men, three men carrying a crazy man. So the three men are the stones that the fire is built in between, and the crazy man is the pot on top which is boiling. Okay, Siddhartha, Goga. Kun halot, kurtenko iskukulante. Kun halot, kurtenko iskukulante. And waku elena. And Goga. Hadi sifaan uma dhaysanbe. Wa kun halot kurtunko isku kulantay. Wallahi macnaa hata aan fahmin. Ila. Hada magaca shariya. Assalamu alaykum. Aniga waxa la yiraahdaa Chief Aadan Hussein. Marka su'aasha hadaan isku dayo inuu qabaalka yahay waan umaleynayaa. Qabaalka geelo biyaha ku cabo. Kaas nu adi kale laakin jawaabta aan leeyahay waa mid kale laakin kabaal hadii aad arki doonto waa ka mid waa ka kabaal maya ka weyn oo ana qabanaya ayay kale Assalamu alaykum. Magacay waa Nuruddin Umar Santur. I think jawaabta hadaan shay waxa waa idaha. Idaha Soomaaliya. Idaha. Wihi qabaal oo sheegay wakan. Wa biya lugu shuba markaas khaas badan ayaa ka aabaya laakin kan waa inaad u bedesho wax kale oo u eeg assalaamu alaykum magacaygu waa xasan axmed tabaa hadii aan su'aasha isku dayo waxa weeyaan dar ama maxaa la yiraahdaa darka marka geel ama la waraabinayo biyaha isku keenay wax loo sameeyaa baalsaana marka dar baan u garanayaa kulli Soomaaligu kala dugan yahay marka laakiin wax la yiraahdaa dar ama magacayro kale Soomaali kale lagu yiraahdaa ayro marka Soomaaligu kala dugay laakiin sax sanu garanaya dar saxmiya maxay waxa sheegaysa waa dab ahaan wixii haasha fara badan ay soo imaanayaan laakiin ka fikir wax kale oon haasha ahayn ama aan gel ahayn oo u eeg wax u eeg yani wax badan oo shankar fara badan sameynaya oo hal meel isu wada imaanaya su'aasha waa ku celinaynaa hadii la garan waa halood kurtunko isku kulantay gabadhaas insha Allah rajaynaynaa inay ka jawaabto ku dhawaa assalaamu alaykum magacayga waa idil waa su'aashu waxa weey jawaabteeda tuurta geela geela waa geel faro badan oo isu imaanay hal kurtun laakiin ka bedel wax kale oo geel ahayn oo eeg oo shankar ahaan u eeg turta geel okay so asha jawaabteeda sax ma aha those of you who don't understand somali we having a lot of fun somali native speakers are failing to answer some somali riddles that came from daud including myself go ahead ma ay ku xaliyada hasan macalin faage su'aasha hadaan isku dayo waxa weey ceelka geela ka cabo biyaha waa kun ka halaad kurtunka kun ka halaad kulmiyo waa ceelka biyaha geela uu ka cabo hay waa noqon karaa laakiin jawaab taan aan andonia ama aan kala dhana ma aha ma magacaygu waa Xuseen Cabdulla Cado waxa waayna markuu geel u candaysay candadu waxa waayna wax shirka geela ku dhaca oo macnaa xanuun u keena marka geedka tiirka oo hasha xanuunsan oo candada qabtaa ay ku xoganeyso inta kalena way uga daba xogataa saxbiya wa ma san yahay daawuda u dhibeena inuu sax yahay in kale daawuda marka
ولي واحد شيء سوا واحد جيل كوسابسن ما في واحد جواب تماها واحد جيل كوسابسن وا بحال وا حيوان كالي أو إله بوري أم جيل هين دكتور مو بتاع جوابتنا هيس جوابتنا هيس مو بتاع هاي صدوق مركع وفاء حمينا وبنان تاين لقى الدسمة ما وددن ددون وا شيني لكن ددون وا ميت او اوغار اه وا ويغي هي ددون يا شيني وا شيني او اسو علي مادان شيني شيني دا وا كون حالات ماشي يعني بوش بوكودا وا كورتن كورتنكي Dimala. Marka. Goga. Ul kurah badan. Ul kurah badan. Oh jid kutala. On lakadi karan. Ul kurah badan. Oh jid kutala. On lakadi karan. Assalamu alaikum. Magai hamdu man sida radha. Wahandila Moskowa. Wa mas. So for the children, the riddle was a beautiful stick laying on the road that you cannot pick up. It's a snake. Okay, snakes often are very beautiful color, looks like a stick, but it's dangerous to pick up. Okay, the last one, ki udambewe. Goga. Laba khair la kalakari. Laba khair la kalakari. Laba khair la kalakari. عاوا نوغو دانسانتا والله سايد نوغو دانسانتا المي يرارا و خا كشيغيناي انك نوغو دانسانتا لبا خير او لكلا قريي سيده يلانت هاي وها واه وا روبكا يا كتابكا واصح ماركا واد ما سنتي هين هاي ماركا ها صح وينس جواتي واصح ها سو فور ذا تشيلدرن سيك It's two very blessed or good things that you keep separate. Two blessed or good things which we keep separate. One is the holy books and the other is the rain. Yeah. Okay, gogaleysigi and qaybtiisa intaas u noo yahay 10 ku adkaatay